Hello, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maamu Somali. Adi ya aad ayam bisho wintu Somaliyad idin salamaya. Malkastu aadun idad ala deyda kachoktin. Waxaan rabaa bulshada Somaliyad inaan la wadaago xaqiiqada. Maxay ahaytay dowladda Kenya, iyo dhibaatada ay ku waddo iyo la dabargoynta iyo lugooyada ay ku waddo ummadda Soomaaliyeed iyada oo ka masayrsan oo jallas ka ah dowladnimada ka hana qaaday dalka Soomaaliya, ayada oo also rabta in ay argagax iyo cabsigelin iyo inay Soomaalida isku balaayeyso oo aan dowladdaasu hagaagin oo ay dib nagu furto in badayada si ay u qaadato oo ay gaaskayada wax uga xigto. Kenya waxa ay waddo waa ku qabsa ku qadimaysida. Laakiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin, maanta maalinta ayada ahayd oo Kenya intay diyaaradaha dalka Soomaaliya la soo gasho ku duqaynaysay oo ciidankeedu intuu soo galay siduu rabo u ka yeelayay ma ahan. Kenya waxaa la yiri ammaano kugu raagtay, iyo daadaad u malaysa dalka ay naga haysato ayaa ku raagay. Daad waaya kooskaraysa inay Soomaaliya soo haweysato. Haddaba waxaan halkan idin la wadaagayaa maanta madaxdii Mandera oo maanta Toole isku timid dadka Mandera laga soo doorto, iyo arin aad u wanaagsan oo aad muhiim u ah Soomaalinimada oo dantooduna ku jirto oo ay ka hadleen. Ayaan idin la wadaagayaa English iyo af Soomaali ba luqadana way ku baxaysaa. Af Soomaaliga idin la socodsiinayaa. Abdirashid Janaan. Janaan siiso amni oo iyo security layto la taabtay aan anigana xoogaha aan wax ka dhaho. Annaka reer Mandera hadaanu nahay oo madaxda reer Mandera hadaan nahay, waxay shalay Mandera ka dhacay waa waxii aan waxaa lahaa aan filanaynin oo dowladdaan ka filanaynin. Waqtiga ma jirin oo nin madaxe ama nin joogo wananchi Mandera as yani umaleyna in dowladda Kenya nin waddankiisba soo qaribay inay siiso amni oo iyo security oo maxaa lahaa military iyo gawaari intay siiso waddadeenna ninkaasayta uu ku socdo oo amni daradu noo keeno oo askarteen bedelkii maxaa lahaa annaka amnigeena ilaalin lahayd amnigiis loo ilaaliyo. Waa madaxda dadka Kenya laga soo doorto special Mandera account sabiski ay heli lahayd kuwaasayto lobo waxaan leeyahay hadaanu nahay regrettable, waa very regrettable dowladda inay ka fiirsato waqti badanna waa u sheegnay anagoo leh dhibka leyto uu soo socdaa dhibka leyto yaan maxaa lahaa waa ninkii as yuusan dhibka soo gaarin dhibkii waa imaaday maxaa lahaa cabsideenna waa la confirm gareeyey. Waxaan leenahay dowladdu ninkaneyto ilaa as noo jooga annaga cabsi nagama dhammaanayso amni darana nagama dhammaanayso guryadii shalayna nalaga gubay guryadaasayto dowladda inay noo maxaa lahaa qarashto oo magdhow ay samayso dadkii ku dhaawacmay dowladda inay magdhow u samayso oo amnigii iyo dadka Kenya baarlamaankooda laga soo doortay waxay ka codsanayaan dowladda Kenya. Dadka way dadaaleen, aad iyo aad ayay u dadaaleen. Waxay u tageen dowladda baarlamaankooda Kenya Nairobi, waxay la hadleen baarlamaankooda iyo madaxweynahooda, waxay also u tageen nimankan intay israaceen madaxweyne farmaajo in ay noo ogaadaan marka inay aysan arrinkan raalli ka ahayn, inayna arrinkan qabin, inayna arrinkan la wadin. Waxa weeyaan waa nasiib darro nin magaalada u dhashay intuu waddan kale u tago inuu qori ku soo jeediyo oo ilaa meel walba hub inta laga soo Kenya uga keento. Dhageysta sheekada aan yaan idin sheegay. Abdirashid Janaan. Janaan, who is a Jubaland security minister, has been on the run from the federal government of Somalia since his escape from Mogadishu, where he has allegedly arrested by the federal government of Somalia. The fugitive and his soldiers have been residing at one of the local hotels in Mandera town, where he regrouped his forces under the protection of Kenya Defence Forces.
This turn of event has raised concern among the political leadership. Waxa ay cadeynayaan madaxda Kenya ka Mandera County laga soo doorto ninkan inay dawladda Kenya meeshan keentay inayna protection ku siinayso oo iyadu ku ilaalinayso and waxay kala sheegteen in ay vehicle armored vehicle ay siinayso oo meel walba uga soo aroorinayso ayna difaacayso ilaalinayso Kenya sheekadii badda markay u socon weyday ayaa halkan ku soo jeedisay laakiin alxamdulillaah dhageysta sheekada ya Kenyati inu Soomaali isku baab iyo ku tirte dhageysta Abdirashid Janan Janan who is a Jubaland security minister has been on the run from the federal government of Somalia since his escape from Mogadishu where he has allegedly currently taken refuge at the Shefshefe, Niboy, Ramo and Arabia. Several houses bordering this area were also destroyed by the heavy artillery. Despite being emanating from Kenya-Somalia border around Buruburu areas, the heavy confrontation was reported to be between the Jubaland forces taking ambush in Mandera, Buruburu area and the Somali National Army based in neighboring town of Beled Hawa in Somalia. This caused confusion among the population forcing residents to flee their homes, schools and business closed and the town was virtually brought to a standstill. The war left behind several casualties including six locals who were hit by stray bullet enforcement with armored vehicles from Kismayu along Elwak, Ramo, Mandera, Pinai Hood in the heart of the Kenya territory. The Jubaland forces kept camping at BP1, border point 1, and areas adjacent to Buruburu Secondary School within Mandera town, thereby endangering the life of students. Waxa weeyaan Kenyatigu janaan buu ka haystay halka ayuu ka keenay hub iyo gawaari ciidamadiisii Kenya Jubaland u joogen halkaasoo la soo maray vehicle armed oo ku ishla qaar laga gubaayey ayuu ku soo hubeeyey Cabdi Janan oo dadka horey shacabka u laayay oo dhiig muslim u qabay oo aan fiirsaday oday 80 jir oo ayuu wiilkiisa xabad isaga bashkaasha baxa isaga shabaxay oo meel aan wajigiisa dadkiisa dhexdiisa waji kulahayn iyo wanaag toona ayaa damir laawe intuu Kenya soo hubaysay ayay ku tiri buulo xaawo oo gurigu ku dhashay ah anigana aabahay ku xabaalan yahay ayay ku tiri oradoo dadkaaga duqee markaasuu caruurtii iyo dadkii hubka soo jeeday ilaahayna mahadha u sugnaato ciidamada dowladda oo sharafta lana ilaahay mahadha u sugnaato waxaa kale oo ammaan iyo sharaf badan shacabka reer buulo xaawo iyo dhammaan reegado oo sugarab istaagay ciidankooda iyo waddankooda oo weligoodba waddaniyadda intaa 30 sano dowlad la'aanta ahaa ka difaacayay dalka inay dhistaan iyo inay boodhar ka sameeyaan iyo inay balaayo ku sameeyaan iyo inay kala xirqoqoobaan shacabka Soomaaliyeed ayaan halkan uga mahadcelinayaa ilaahina mahad ha u sugnaato Abdirashid Janan Janan who is a Jubaland security minister has been suk ki ay heli lahayd annaka reer Mandera daanu nahay oo madaxda reer Mandera daan nahay waxa shalay Mandera ka dhacay waa wixii aan waxa la aan filanaynin oo dawladda ka filanaynin waqtiga ma jirin oo nin madax ama nin joogo wanaajiyo Mandera as yani umaleena in dawladda Kenya nin waddankiisa soo qaribay inay siiso amni oo security oo waxa la military iyo gawaari intay siiso waddadeen ninkaasay tuu ku socdo oo amni daradu noo keeno oo askarteen bedelkii maxaa la anaka amnigeena ilaalin lahayd amnigiis loo ilaaliyo dhaawaciisa isbitaalka daala keeno aan maxaa la reer Mandera aan aadi karin oo serviceki ay heli lahayd kuwaasay tuu loo bogo waxaan leeyahay hadaanu nahay regrettable waa very regrettable dawladda inay ka fiirsato waqti badan oo u sheegnay anakoo leh
dibka leeyto uu soo socdaa dibka leeyto yaan waxa la yiri markii dagaalka ay ku soo jabeen ay soo dhaawacmeen ninka shaydaanka ah iyo dadkii dad wixii u watay isbitaalka Mandera la keenay isbitaalka Mandera shacabki Soomaaliyeed ee reer Mandera waa laga xiray military baa xiray isbitaalka qof umulay iyo qof dhaawac iyo qof sakaraada in lagu daweeyo waa la diiday balfeeli shaydaanku kaaya waxa ay sameeyayso dad degan oo magaalo degan oo Soomaaliya oo ilmo iskuul u dhiganayaan oo dalkoodi iyo deegaankoodi degan arriga ku yimoonageen arriga jalwada lama geyn Mandera la soo dhigay maxaa loo soo dhigay siyaasadda Kenya leedahay in laga fuliyo borderka oo lagu dhibo oo yaa lagu dhibaya yaa la isticmaalaya Abdi Chanan una aqarana wuxuu jirin adduunkana wuxuu jirin Abdi Chanan inaadeer sheemayo dhaqanka aad samaysay dhaqanka ehelkaagana maahan dhaqankina lagu yaqaanayna maahan dhaqanaan raali kaaga nahayna maahan haddaan naftan laga qabana saqiir iyo kabiir anaga dadku ugu xigno diyaarna waxaanu nahay saa qorto meeshaad istaagtaba intaan ku qabanno sharciga in lagu horkeeno oo dowladda iyo dalka iyo shacabka aad dadkaad dambiga aad gashay in lagu ku qaado qaladkana waxaa iskale nimankii qaa'inu wadaniinta ahayd ee jeelka kaasi daaya lacagta qaatay qaa'inu wadaniin kuwa iyo adigaba waa in jeelka laydinku soo celiyo insha allah waadna ku soo noqonaysin annagaana dadkoogu xigna qaa'in tooga baa tahay waxaad laynayso waa dadkaagi waxaad xabad ku soo jeedinayso waa dadkaagi haddaad noqotay wax kaanya siyaasadda ay leedahay soomaaliya ka leedahay ay kugu fushato oo dalkaagi hooyo ee soomaaliya dad soomaaliyeed iyo shacab soomaaliyeed iyo ciidan soomaaliyeed oo isku duuban haddaad rabtay inaad wax yeelayso adiga iyo shaydaamadii kula socday waa wax la yeelay adiga kaanyana jiqbayda ku tahay aan gaas wad meel aad geli kartaa iyo cid ku qarinaysaa ma jirto maanta ehel iyo tol iyo qof aad wadataa ma jirto waa kugu keliga how long baad noolaanaysaa qashin aan laga qashin sanay Abdirashid Janan General, who is a Jubaland security minister, has been on the run from the federal government of Somalia since his escape from Mogadishu, where he wanted to save the rock. Any that would then call a key in Mali, a school in Sudan, a school in Galan, what they could have. Ali Allah Tarhilo, Mal Milkuwayo, would then call a key in Mali, a school in Sudan, a school in Galan, what they could have. This, what they could Kenya. loo ilaali dhaawacii isbitaalka dal ka yar aan maxalaha reer Mandera aan aadi karin oo service-ki ay heli lahayd kuwaasito lobo waxaan leeyahay hadaanu nahay regrettable waa very regrettable dawladda inay ka fiirsato waqti badan oo u sheegney anako leh dibka leeyto soo socdaa dibka leeyto yaan maxalaha waan intii as yuusan dibka soo gaarin dibki waa imaaday waxa la cabsadeena waa la confirm gareeyay waxaan leenahay dawladdu ninkaneeto ilaa asno jooga anaga cabsi naga ma dhamaanayso cabsi naga ma dhamaanayso amni darrada naga ma dhamaanayso guriyadii shalay nalaga gubay guriyadaasayto dawladda inay noo xalaha qarashto oo magdhow ay sameeyso dadkii ku dhaawacmay dawladda inay magdhow u sameeyso oo amniga iyo cabsida Mandera ka jirto ninkaas intii Soomaaliya loo tarxiilo macal milkuwayo anaka madaxdiina daanu nimankaas ay tahay magaalada ka bixino ayan dugalka nafar inta soo sharaf shacabka reer Mandera bannaanka iska dhigayaan tacsiinayna arintii shalay ka dhacday Mandera dhibaatada ka dhacday arinaan aad ugu xunahay waan nasiib darro ini dad oo wadan kala ka imaaday ay isku ciirsadaan isku digaalaan wadanka dhexdiisa wadanka Kenya magaalada Mandera ugu horeyn waxaan u sheegaynaa dad reer Mandera haddana annay madaxdiini oo soo doorteen waan idin la taaganahay wax kasta oo Mandera ku badbaaday ama dad reer Kenya oo Soomaalida ku badbaadayaan diyaar aan u nahay inaan garab idin siina waxaan u sheegaynaa mid labaad ninka walaalkeenna oo la yiraahdo Abdirashid Janan oo joogo magaalada Mandera waxaan ka codsanaynaa magaalada anaga inay iskaga baxdo dibaatu nuu keenahay waa nin wadankii soo qaribay
واني سو عرري وحان كعود سنينا إنو كبحة وهذا مش سكي ما إيو سومالي إيو كسماي ومي كي ما تاس وعودسي أنو شيئين هير سومالي وحنو شيئين وما هتسنتهم أداد وما هتسنتهم أرنتان اسكميدان خلنا هني وإذا قرب كاغلنا هاي وحدي باتاعات أو سومالي بلاحة ونو سمينا المفير سنينا وانا كحونا هاي السلام عليكم ورحمة الله aniga waxaan u sheegi rabaa ninkaanayta Cabdirashiid Janaan wadaha dawladda Kenya meel bun ay ka dhigto raas aan ka codsanayna dawladda Kenya meel ay ka dhigto mandara dad baa iskale deegaanka anaka iskale walaalo wadanka noogu bax kumarna deegaan hadda sirbtid walaha in aan laga soo gala mandara dhaxdeed laga magala shicibkayna nafta sukanti ilmahayn waa baraarugan waxaad noo keensatid dibkaan walaalow dibkaada mandheera nagala baxan ka codsanayna haddaas bixi weys haddaas bixi weys dawladda Kenya waxa la dhahay la jiray administration kaambiga military ku dhigto orada kaga bixinayna haddaas bixi weys waxaanu ku siinaynaa 24 saac taybuulaha waa mahadsantiin walaalayaal oo tan waa ka siminay ee Kenya hana noo dilina Cabdirashiid Janaan waa nin waddankiisa soo qarabi annakana ma hoos haysanna waan iska bixinaynaa waqti nasi أنا كان أسكب بحني. السلام عليكم. ساس الله جارب. أفر يا الله تسع وين وقبح وطنك. ساس الله جارب. أنا مجيء وحوى يا عبد العزيز. أنا مجيء وحوى يا عبد العزيز. لكت بزور كل وصل دورتي. جيران كعربية وورد. كوستيس كمدارا إيست ما شو بيك كفجرة. أنا غير مدارا سامن هني. أنا جالس بليس كاين سكبلي هاي. waxa kamid ah sidii arrimaha macallimiinta ay u arreen Mandera County sidii al-shabaab oo dib keentay marka anaga culayska aan iska badiyay sidii markaa waxa la yeebsanay dawladda Kenya waxay dhahdeen macallimiinta uma hayna maxalada security uma haynaayeen waxa la yeebay in dawladda Kenya markay security ay nagalda janan إن المندرة أي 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 عظمة يهيل كرت إن الجنان يتيم كيس مندرة لو إلى لين كرت أي هينين عظم لو إلى لية معلمين ومت لا يقبل سؤال وين جواب له هين واي أنا يو سومالي كين يو سومالي والحرير في عم بلك ده هي أنا غير مندرة سمناني سومالي كي مدينة نسوق كرانا كديار منهن waxaan u baaqaynaa dawladda Kenya in la nikla dhaha Cabdiraxiis Janaan Cabdirashiid Janaan nikla dhaha inuu Kenya iskaga baxo 24 saac gudood haduu ka bixi waayo anaga shacabka waxaan awood u leenahay inaan mandamanna sameyn karno oo ninkan wixii anaga awoodayna ayaan isticmaal doono oo ninka mandheera ka bixin doono bismillaah kariim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Good. Abdi Chanan. Daladan lahayn daray ku joog waaye. Shacabka Mandera waa ku diideen. Gurigaaga soo gubtay. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacayga waa Fadumo Umar Qasay oo ka mid ah xildhibaanka Mandera County Assembly. Waxaan halkan ka sheegi rabaa arrinta shirka ka dhacday magaalada Mandera waa arrin xun. Waa arrin aan aad uga xumaano anaga reer Mandera san u nahay. nin magaalada kale ka imaaday wadan kale ka imaaday inay wadankayna lagu dhaxmadaa inay lagu dhaxaayo oo security la siiyo idoo macallimiinta security loo waayay idoo dib kale oo magaaladan ka taagan nagala bixin waayay inay haddana qof dib warto oo magaaladan dib u keenaya inay nagala nuru dhaxaayo ee baan ugu xilnahay shalay hadda iskuulada waa nagala xiray bangeelka waa nagala xiray bicsharada dhan way xirantay suuqi dhan way xirmay dadkii carar iyo dad badan barakac ku dhacay dad baa dhaawacmay annaga sare Mandera u nahay waliba madaxda reer Mandera u nahay waxaan codsanaynaa si ninkan ugu dhaqsiyaha badan oo magaalada nooga bixi karo annaga Jubaland ma nihin Soomaali federal ma nihin Kenya baan na dhahaa reer Mandera county aan nahay Mandera county waa county number 9 oo Kenya kamid ah afartan isdeed ka gobol oo Kenya aan kamid nahay marka annaga
Soomaali mid aan taageerayna ma laha ninkan sidan uu dhaqsiyaha badan ilmihii way naga fiigeen iskuul saaka hadda wax aadan ma jirin shalay sida camal cunug walba uu ooyna iskuulka dhexdiisa iskuulka kale kama soo bixi karaan nimii xabadihii iyo wixii daadanayo haddana iskuulka dhexdiisa taa kusoo daadanayo marka waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan ninkan inuu nooga baxa hadduu nooga bixi waayo marka sharciga anaga gacantaana ku qaadanaynaa annaka iyo dadweynaha magaalada inaan isla istaagno oon gacan isa siino oon front line ka qaadano sidan gacantayna sharci ugu qaadan lahayn oon anaga iskaga bixin lahayn oo sida ugu dhaqsiyaha badan anaga ammaankaana oo dan ammaankayn anagooba mar hore sugneen reer mandheeraasa u nahnay haddana mid kale oyba dowladdiina garab siin haysaa nugu soo darsantay anaga reer mandheeraa shicibsaa u nahnay oo madaxda reer mandheeraa u nahnay fadlan ninkaa sida ugu dhaqsiyaha badan noogu baxa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maya annaga ma taageersanin ina reer mandheera ma taageersanin reer mandheeraasaan unahna shicibka reer mandheeraasaan unahna ma taageersanin ha ma taageersanin ma taageersanin weliba waan ka xunahay reer beled waxaa hortaa in lagu duqeeyo oo magaaladayna loo dhigti dhufays oo magaaladayna laga soo galo dhankeeda eed baan ugu xunahay annaga waana la taaganaha reer beled xaalo waxaana karahayaa intii dhib ku gaaray ilaahay wixii dhintana ha u raxmado wixii dhib qabana allaha u boogadhayo marka reer mandheera reer beled xaalo waxaan ugu baaqayaa inaan anaga dhibkan raalli ka ahayn ina reer mandheera bil gudaha baan ooynahaynaa odayaalkii culimmadii madaxdi kulli idinkaba social media waad aragteen umalaynaa eed baan ugu baaqahaynaa inay nagala bixiy arrintan nagala dayo yas yas qalaadnin haddaan uguma jirto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aniga waxaan ahay mudanaha laga soo toortay kalaaliyow waxaan dadweynaha ilaahu farmaajo kor kaaye ilaahu ciidankeena kor kaaye ilaahu soomaaliya kor kaaye loogu xumaaday dadweynihii beled xaawo iyo gudoomiyahoodii iyo ciidankoodii sharaf weyn ay leeyihiin ummadda meesha ku nool muslimiinta mandheera ay ogaadeen dhibkooda dagaalkii dhinacaan xoog dhinaca oo magaalada uma soo aadinin dhinaca kale aada u hurgufeen waxaas waxaynu u yeelayeen intii anaka aadi ahaan muslimiin nahni walaalo nahni og yihiin sharaftoodii na siiyaan annakan sharaf way naga leeyihiin sidii iyaka noo qaatiyada nahnay dagaalkii annaka diyaar uma aheen dowladda kenyan ayakaa hoos ahaan kala heshiyey dadkan oo malaysia ahaan meeshan usoo dhigtay danta kala yihiin ayakaa ka saayaan dadweynaha ma ogo dadweynaha meesha inta lagu gumaada loogu tirigalay dowladooha inta meesha lagu gumaada loogu tirigalay kenya dowladeed inta difaaca dowladda mandheera ma rabta mandheera hataa markii ka noqonaya macalimiinta waxaa la dhahay welcome to kenya markaas mandheera waxaaba xisaabsantay soomaaliya shantii oo xidiga ka xisaabsaneed soomaaliya sidee nala haystay n f d taas daraaddeed dadkii gumaad oo kusoo dhow madaxweynaha farmaajo ee ciidankiisa iyo dowladdiisa kulli waa mahadsan yihiin xuduudi ilaaliseen annakana ilaaliseen sharaftiina kor u qaadeen tahayna kor u qaadeen annaka naftigayna aad baan igu qiiri horni waanan la jirna garab waynan lahani mar walba in garab taaganahay saasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu soomaali waa mid soomaaliya ha noolaato meel kastay joogtaba soomaaliya waxaa mideeya afka soomaaliga fideogan idinma wada tusin qaybta ingilishka ayaa waxay ku hadlaysay waxay sheegaysaa hubka iyo fiyakal armiga iyo bil iyo dhufaysyo mandheera in laga qabanayo laga qodanayo kenya meel walba inay fiyakal armiga isaga keentay si loogu baabi'iyo oo loogu calqaladeeyo nabadda soomaaliya reer mandheera walaalaha iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin asanta saan waxa weeyaan dhulku ma kala guurayo afka soomaaliga dadka ku hadlana waa nationka afrika ugu badan ethnic groupka ama dadka inta isku nooca oo isku dhaqanka iyo isku diinta iyo isku afka oo afrika oo dhan ugu badan baana haddaanu nahay soomaalida ama jabuuti ha joogto ama ciise ha ahaato ama canfar ha ahaato ama etoobiya ha degto ama kenya ha naga degto qofka soomaaliga ah waa qof soomaaliya dowladda centraalka ee maanta labada gobol labada gobol ee soomaaliya gudaheeda dadka inta ku jirta haddana waa soomaaliya inta ugu muhiimsan jabuuti alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa noofayowda cidna kor haysataa ma jirtiyo cidna xukuntaa toona mandheera shacabkii mandheera waa kaceen waxaa qof hadlahayay iyo inta hore ingiliishka ku hadlaysaba waa shacabkii mandheera laga soo doortay madaxdii mandheera laga soo doortay aad ayaanan ugu hambalyeynayaa shacabka reer mandheera arrintaana waxay digniin u tahay
kasta oo Soomaaliya oo musuqmaasuq iyo laaluush shishaaya soo siiya lacag oo soo oo damcay inuu Soomaaliya wax yeelo ma yeeli karo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa nin walba oo dalka inaga burburinaya inaynu iska qabanno. Haddii qabaa'il wax tarayo, haddii mucaarad wax tarayo, haddii shishaaya inuu gacanta soo galiyo wax tarayso, soddon sanaan ku soo daal. Enough is enough. Maanta meel baan u wada jeen. Dhallinyaradii Soomaaliyeed tuutay wada xirteen. Waxay qori u qaateen dalkooda dal iyo guda iyo banaanba inay ka difaacaan. Kenya in badan bay duqoynaysaa gobolka Gedo. In badan bay laynaysaa Soomaaliya. In badan bay Kismaayo dadka say rabta ugu shabaaxays. Oo say rabta ayeelis. Hadalka maanta ka duwan in madaxdi Kenya meel walba ka kacdo uuro dagaalka shalay waxa keenay dawladnimada. Waxa keenay ciidanka. Waxa keenay militariga. Qaniyo qaniya ka fujis. Ilaahay waxaan ka baryayaa. إلهي وحن كبر يا إلهي إنو نائفي يو نبض يا نلال إنو نابركي يو عيران كان إنو بدبادي يو عيران كان إنو بدبادي يو دل كان إنو بدبادي يو دد كان ريو وحن يد ديدا كتر تون مالي نو كر ريونا يا سوماليا وعدود ديدا يا عقل جيدا iyo xoolahaadi iyo xoogeeda isku geysatay oo cuduna sabaha weysanayni oo qof waliba asagoo maskiina u yimaado marka ay arinta timaadana waxay protection u tahay shacabka Soomaaliyeed shanta farood haday isaysato xoog bay leedahay laakiin haday kala go'aan faruu ka kala go'aan gacanta wax badan ma qaban karto alxamdu lillaahi rabbil aalamin soddon sano dawladna soo raadsata inay wada hadlaan iyo in shacabku istaago iyo inay arintan in la soo faragashto ay intaan gaarto maantaan hayna gol arrinkaana bariyadayadii ayaa Ilaahay aqbalay riyadayadii ayaa rumowday Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha israacdo Soomaaliya ha madow Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxda hadda joogtana Ilaahay inuu noo barakeeyo kuwa noo iman doonana kuwa qeyr qaba inuu Alla nooga dhigo noo soo xulo Ilaahay saasaan ka baryaya nin walbo waqtigii way dhamaatay shishaaya la soo qaadanayay waji diyaarsada shacabka wuxuu qabta shacabka isbitaalo u dhisa shacabka alasha u qoda shacabka caawiya nabadda ka wada shaqeeya nin maanta nin wax naga soo haleeyay madaxweyne uma dooranayno hal shaqsi oo Soomaaliya qof wax yeelay madaxtinimo uma dooranto waddanku rajadu waa fiican tahay hal qof iyo hal cod baan ku soconaa arrinku waa hagaagaysaa Soomaaliya inta nabadda ana nabadda Allah noogu sii wado waan ku faraxsanahay inta aan nabaddu ka jirin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad waarta nooga dhigo maxaa ku soo haray shabaab iyo tuug dhumanaya iyo misashaya soo kaxaystaba shacabka Soomaaliyeed waa idin arkaan waxaan halkan fariin uga dirayaa Cabdi Jana oon anigu dadigu xigo Cabdi Jana ina adeer Soomaali lama dagaali karto gorgorna iskama celin karto harabcadna iskama celin karto wiilasha dhalinyarada ah ee dhaartay ee qarax October 14 gidigood inta buugti iyo jaamacadii dhigan militariga wada qorteen oo Ilaahay la jiro oo hooyooyinka anigu aan ku jiro iyo qof meel walba dal iyo dibad looga soo ducaynayo Ilaahay baa la jira maanta qof qabiil kuugu hilinaysaa ma jirto qof qabiil kuugu garab istaagaysaa ma jirto shalay hubkaad soo ridaysay buulo xaawaad ku gubtad saa ugu soo jeedis buulo xaawana waa meesha uga badanoo aabaha iyo eelka iyo dadka kuugu badnaa iyo eelkeen uu degan yahay aniguna aabaha iyo dhaligu ku xabaalan yahay inaadeer waxaad geysatay waad geysatay kanyana kuma qarin karto wata reer Mandheera eeb kuma dhimana dhagaagaad ku maqlaysaa reer Mandheera nadaaf bay ku dheen haddii kale gacmaha ayagaan iska kaa saarayna meel kalena kuma qarin karto dambi waad gasheen intaa ka sii kordhin tuutaan iyo qoryaan
يا بلدنا هذا وضعته أنت إسكادكت هلكا أولوجي هلكا أنت أولوجيس وتكتلكا التوبيان كنا بتقولنا هنا كسوق قواني كان هذا كسي دحشري كريم وايو دتك عجيب أن بدل ما تيت سامالي واسوتشن ست هل ننو توجا أو دنايستا أو دنك تنقربا سامالي واسوتشن ست أدان لجو أجرانين مت كسمايو تجوعان لجو أجرانين مت قلم دك تجوعان لجو أجرانين mid budlan joogan la ogalaanayn mid meel joogo shacabka meel ku xareysta gadi waa la soo afjar abdi charano soomaalinimo waxaad ku wayday kenya inaad soo daba orod soomaali xabad ku ridiyo dadkaaga kama kuma helaysidee ina adeer isa soo dhiib meel kale ku qarinaysa ma jirteen isa soo dhiib World International Warlord Bat. Mershad is talked about Shabbat Bakudik. Nimaki Aisha of Sadayola Tokti, or delay. The other Gumanto Hebakumakal Duwadin. Wassalamu alaikum. Warahmatullahi wa barakat. Kori dambe, if not dambe. Yadat kaga in that korekada in at Kuso Chesut. Or Del kaga at Burbursu. Or Kuso Chesut Shabka Somalia. And Nagura Kayeli main. Ilahina Kayeli may. Though not the Somalia and the Kayeli miss. Adiga. iyo tuugii fikradaada qababa waa la iska dhiqinaya wallaalan nagu soo dhex gabanaynin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh